mar dhawna meelaha ay joogan baan uga daba tagi doonaa insha Allah wada Allah uu dalay ogolaado in qaabta ay mudan yihiin waa la marin doonaa hadii Allah uu dalay ogolaado ciidankan oo mahadcelinayna insha Allah iyo wasiirkan oo mahadcelinayna waaye bismillaah alxamdulillaah wa bihi nasta'iinu ala umuri dunya wa deen sallallahu ala nabiyya ba'da halkan aan joognaa waxa weeye waa qayb xalayto waxba ka dhacay nimankii argagixisada ahaa xogaa soo weeraray waana lagu jabiyay ilaahay fadligiis waxay ka tagay dhimashadu meesha ka dhacday waxa weeye waa shan ruux ayaga ayaa meesha ku dhimatay umeydadkooda ay ugu carareen qaar xiina annaga qaar xamay meesha ku socdeen shan nin baa nooga dhimatay insha Allah wax kaloo dhibaato ma jiraan ammaankeeduna hadda waa sugan yahay ciidamadii oo dhan iyo ummadii oo dhan baa meesha joogta iyagana raadkoodii baa hadda lasii baxsanayaa ilaahay fadligiis mar dhowna meelaha ay joogaan baan uga daba tegi doonaa insha Allah hadii Allah uu dalay ogolaado in qaabta ay mudan yihiinna waa la marin doonaa hadii Allah uu dalay ogolaado ciidankan oo mahadcelinayna insha Allah iyo wasiirkan oo mahadcelinayna oo nagala soo qayb galay insha Allah gurmadkii insha Allah raggii ugu soo horreeyay noogu yimid ahaa iyo sanatarka iyo madaxdii oo dhan baa joogta waan u mahadcelinayna insha Allah gurmadkooda degdeg ah oo ay nagu soo gurmadeen ilaahay iidankiisana insha Allah hadii Allah iyo guddoomiyeyaasha insha Allah kulligood waan u wada mahadcelinayna insha Allah hadda wixii ka dambeeyana insha Allah meelaha ay joogaan baan insha Allah isugu tagi doonaa hadii Allah idmo waana diyaariyeen wayna diyaariyeen annaguna waa u diyaar garoobayna hadii Allah uu dalo ogolaado.